hore hore aan kaga hore mar baan sheekada ka sheekeyay inaad baqashayeen kale nin khabiiro Masri aan salnay oo engineer ah inkaasu oo ninkayga sheekeyay ugu yiri adduunka dalka ugu badan ee dahab leh laba xiriq ama saddex xiriq buu leeyahay hadalkaana baara waxa tarahan dalka adduunka ugu badan dahabka imisa xiriq buu leeyahay ciriquna markaan ka hadlayo waa silsilad silsiladana qofka garanaya waa tusbax oo kale waa buur dhan oo socota marka laba buurood ama saddex buurood oo waaweyn buu leeyahay oo dhexdooda ku jiraan dahabkaasu uma laba uma saddex noqdaan wuxuu ugu yiri tan toddobay leedahay tan soomaalidu toddobay leedahay inta la ogyahay weliba weeye imika inta la ogaaday ee keliya satelaidka iyo waxan iyo waxan laga ogaaday wuxuu igu yiri iyo igu sii daray wuxuu igu yiri 110 million baan nahay 110 million haddii la keeno dhulka soomaalidu wada taajir bay noqonayaan markaasaa af carabi baan kula kaftay baan kuri niyahow sidaad inuku waxaa ogaatay anagu ogaa weynay uu qaslay kelmadii kugu soo celiyay kelmad uu diiday inuu soo celiyo sardoon buu ahaa fahmi injineerna buu ahaa kambani weynna uu shaqeynayay aan garanayo laakiin uu diiday inuu iga jawaabo laakiin wuxuu igu yiri nin talyaaniyana waan saragnay anigu in waxaan soo maray oo nin talyaaniya oo haaf soomaaliya ninkii ugu fiicnaa weye haaf soomaaliya laba jeer baan u tagay isagaa labadabay casumay isagaa labadabay soo dhaweeyay hoteelkayga bixinayo cuntadeeda bixinayo shilin inaan bixiyo xitaa wadiid bas abtinimadaasuu igu soo dhaweeyay wuxuu igu yiri abti ummadda keliya saxarada iskaga qaada dahab ininkaa jira saxarada reer miyiginu dhagaxba uu dhulka ka qaadaa dhulkaas haduu doono dayman baa ku jira maxaa ku jira maxaa la dhahaa macdantan kale uma dahab baa ku jira saxaradu iskaga masaxa uu tuura maalintaas waan yaabay habeenkii oo dhan waan seexa waayey wax weeye waxaa cilmiga la yidhaha wax weyn buu ku taraya dhagaxa imikaan dhex lugeynayna dhulkeenna wax badan buu dadka kale u yahay inagu ma ogin deilmaadarayaalow kuwii hore mahabaar baa inagaga yimi mise inaga inaga hayse kuwiina way dhalay